kulayl badanaa burco burco kulayl dhaaf timaa wallahi laiska qaawaya mahaysa halo halo burco kulaylaan joogaa aaaska saaro burco kulaylaan joogaa waxaan anaa ka hadlayaa oo ka sheegaya cirayna ku adeerka u yahay ee tusbaxa soomaaliland ku qorantay musqusha ku ridaya cira walaalkii dhalay aad iyo aad laba qabiil baana haysta buri soomaaliland oo habar jecle iyo sacad muuse aada iyo aadna waxaa naga xumahay calankana ku ridaya musqusha dee horta reerkan garxadiska la yidhaahdo wax waalay garan maayo taa maraa ka hadlaana wiil baanu leeahay laakiin reerkan waxaa laga fadhiisan lahayay xamar iyo sood soomaaliya storiga haddii la baarana dee dhiga layska qaada waxaan umaraya dhigaanka xitaa inay noqon reer sheekh isxaaq sababtoo reer sheekh isxaaq waxaa ah dee dadkooda dadka sidii loo xusuuqay calan musqulkuma u shubeen dad baa calankan u dhintay dad baa u lagu waayey dad baa u indha beelay dad baa dadkoodii ku waayey dad baa dadkoodii lagu xasuuqay marka ninka musqul ku ridaya calanka soomaaliland ee cira adeer u yahay dee annaga waxba naga ma qaadayo annagu wuxuun aaminsannahay soomaaliland waxaanu aaminsannahay oo maskaxdayada iyo laabtayadaba ku jira waa soomaaliland wax kaloo ku jira ma jirto dadka walaalaha iyaga koonfureed ee iyaguna dhibaataysan ee laba qarx iskaa ilaahay caafiyaan u leedahay iyaga u taalaana u kama xumine laakiin dad baa u dhintay calankan dad baa u lugo beelay dad baa miina la dhacday miinay noo xidheen miinadii baa dadkii ku dhintay marka ninka maanta intuu sarkaamay oo ciraadan u yahay oo musqul intuu istaagay calankii soomaaliland tus waxaa ku shubay war waxba naga qaadi maysatee raggii dalka usoo dhintay waa haysta adeerkaaga mash bataytigaana ee cirada cidi dooran mayso nobody tobanka kalena waxaan leenahay muusow la hadaaf waxna laga qaadaya iska yar ninkii xabar u socdo walaal waxaan kuu sheegay dalka anaa iska lehe awal baasalkiili garxad soo ogaadeen baa ahaydeene gobag wayu comfrom aniga reer isaaq baa nala dhashay nimanka reer isaaq ayaa nala dhashay ogaadeenka ah oo dad sharaf la ah laakiin garxadis waa garka ku xiji sheekhibad weli maydkiisii sheekh isxaaq baad ahaa aada fayruska weli u shidaan oo layli ku xukumay oo muuse cara shidaan intaba isu sheegno yaa nadiifiya sheekha qabrigiisa yaa allahu salaam maxamed dabka u shida waa ininka waalaynkileyski baa ka baxay nuurkii baa ka baxay odayga waxaa ili sheegay aruma naxe e soomaaliland wadahayga beerkee nagaga taallaa ninkaan diyaar u ahayn ama nin ku jiray wadani oo halkaa ka necnecleeyey ama mid kastaba annagu koonfur ma soconno koonfur mar baanu ku qaldannay foog ma dhisan kartaan ma dhisan diyaarada nalagu rusheeyey awlaaddeeda ku weynay dadkayga ku weynay ana weyna kayga garxay my own san ba garxaysana waan kaa qabanaya soo gadlaynka soo gadlaynka wiilkayga garxaysa soomaali garan ciyaalka walaashay dhashay baa garxaysa habaryoonisa ders 16 ciyaal 7 ciyaal u leenay habaryoonis laakiin wax tusbax ku ridaya doorashadii markii laga qaaday ay kayo u galeen doorashada doorashada markaa xusbi la samaynayo qabiil maaha xusbiga anigu wadanibaaba ku jiriba qabiil maaha maryo aroolkii markii cida ka hadlay boona marka ka hadlaanu ka baxay ummadda soomaaliland oo dhanna ka baxda waxaa xaguu jiray cira markii maryo arool ku dhacayay markii wadda kale isku xasuuqayay cira xaguu jiray xaguu ku maqnaa malay sheegi karaa no wakaa masqushi mushi baa itaantig malay sheegi karaa may cira xaguu jiray wadda kaloo la dhisay qurux badan ayuu yimi cira xaguu ku maqnaa xitaan isu sheegnaye xaguu jiray dee magafuuha ay raashii caruurta ka kaxeynaya dadka uu ka wadi laba qabiil ma laha soomaaliland soomaaliland qabiil kasta waa leeyahay qabiil walba waa leeyahay mareexaanbu waa ka imikaanu doodayay yaa
مريحان بها برعك كل شيء وحق كله شو تنو شيء جنائي مركاني تصبح كل شوية واكا ورقو خسارة سوبالي لان ورعانا كان رقبة ورنتي تدبا تدكو دكو حصو صرية تدبا كل ريامي تدبا وقبتي كوي لان الله كيري نمدي لان الله كيري وذا قمنا ما عرفت ولكن يجب ان يكون هناك افضل من اجل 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 ان يكون هناك افضل من السلام عليكم. هلاي. لما نسأل هنا كم أنا صور أنا. علي تأكد جدا. هلاو نهار. سلام السلام. لو أنك هذا يديك أنا بلغري يسمع لك السماء لا وطع. يتبقى كتير صوت لي هنا كابا. لكن ورا على كين يوم مسخول قولي ذي يوم. صاحب سلام عليكم مت آدم خو سلام يا وان واد هات واقف سلام يا بعد سلام رئيس ومال أنا دم سلام أنت كوكو شرتا نروح على يا هابي تيم بيب على يا هاي ان صاحب أنا خو صدري كثير كاس رونهان تي مركان عارفين إن عندنا يا رأى أو واحد كل سومال أندر أ أو على كيلو سوش نعملك هل الإنسان وهذا الدكتور مغلية؟ باقي ما صحيح. هلا ولا هاي؟ هاي مكسر وهذا اللي مكوب مغلية. السلام عليكم صاحب. أنا دكتور سلام يا دكتور شقنا كل شيء دايدي قيسو. هاي. and صاحب وحلاي شعب كل شيء ومعنا بع سلام يا وحلاي happy 18 ما يبان لي هاي بعد السلام صاحب. وحب ما ندري وش تلا يا هاي هاي. No matter day is always. It's not only one day, darling. And we have done it. That's how it could be. I'm a who's address. I can clip key in a darling. Or the Latin chira or a swamel. I'm going to. Or Alan Q. Cook or a to hit key. Muskusha saw good in answer. He tell you like a show way. Alan Canada yell kumuyman. And of course, I'm going to go to Malaya. Of course, I'm going to go to Malaya. Yeah. هاي هاي لكن واحد نصيب درا إن عندنا يرى أو على كيلو صو شهيدي أدرك قال ولي جوالد يقول لي أنا قاعد أركر مع بايل هذا شيء دبك على فق دبك أي على قاعد أدير كم دون عمتي سيف الإسلام ما الله مدلين مركز سادام وكل واحد هذي نعمتي على كن نوع عصا أو كلا كويم أدرك قال ولي كوالين ما رسلنا يبرعيه قبل هذا سومالن أدرك قال ريامين أدرك قال ولي لا يقريها لا قلبي حشري قال نبدين الله dadka qaar inaan yaabiyo waxa ku lisadigi meel ugu wada asi jiray aan sida ku yimid qiimaha alle naamti aan adeerkii baa way ciro oo musabbixi haysan ma aya calan goon ku ridina calanka musabbixi male irana malaha siireena malahayn ciyaalo mu lahayn calanka saaxib shacab iyo dalbaale nin kasta oo imaadaana oo madaxweyne noqdaana u tagaya laakiin calankan ma tagayo marka waxaan ku leeyahay dhalinyarada mowqif ku kala aaminsan waxaan leeyahay shame on you shame on you qofka qabiil ku si boob galay shame ayaa leeyahay aniga calankayga madaxweyne waan nici karaa xisbi ma taageeri karaa hadaan doono laakiin calankani wadnahayga dhexdiisu sudhan yahay qiimo ku fadhiya
marka calay viva somaliland guul insha allah and ilaa 94 kun baad de garxad soo carareysayne waxaan ku maayuu taaban lahayn oo in calan ku meen laga celin saaxib hadda xamar doonasan talaaba laakiin saaxib dalkan iyo dadkan qasm u baahna wuuna ka soo daalay aad baan ku salaamay ruweyda salaam aleykum عليكم السلام فاطمة سلطان وأنت إذا وأنت إذا ودك القصبة بابا هي قايلية بوق قفكي دونية سينا قرونو قلت ديارات سكراعة حبر بدا هذه كرتان أنا كان تطبو سعريامي تطبو لمانيا تطبو صور نيفولي تطبو ولي حبدي كتيرا ويلي قاربان كبوكسن تطبع اوالا ينطر هو يد والا طي وعيلا داي تطكي بادت قلينا يمياه مركا هو يعالا كريسي كوهي مان it's not easy مركا نيكي مسكوك ردي مصبحي حدو واي مان مصبحي حالي واي ارو وكواي حوالا حوالي وصوق فاي هاني قولال كي وحلو دي لي هذا عشت فرمسي يكتين ولي والله صاري ميل مركم ريالور كني سوق فيا وباهن دحوينا ما نقول كرم أقول ولا أنا هلاي وين سامح أقول إن إحنا على هذا كحول أرادوا سي واحد صعدت فرماتي إيرو مر فرماتي لو لو صع فرماتي إيه سمعنا كوما باهن إيرو عادي كي يحس بجاقة بقى تذكر ما كوا أنا يحس بجاقة وداري هو كشف ماي فشلوا بقى كده عي فشلوا وأنا كتشت أنا يحس بجاقة وداري وين أنا وحبك ودرسن حس بقاسي حوار بو سعودة لعبتي حوار بو سعودة إنه وحنا دل كيني يدد كيني وينو عام سنة هاي حقوق دا دد كيني قوها دينا ويل كينا فارح صلاة دي مريحة عليه لي بعوالي أكاد دي الله هاي بلك سيالة قاضني حقوق دا دد كبلاد فوليس كدوا وحوه يواني مريحة عليه لي بعوالي يس مرة وين لغا قاتب إسواني سماعي لابدية وكل شيء مرقا وحوه يفشلوا وكل عاي حس بقي ودري ومتى كأردان ولينا حي وكوه يغيس وضا حيستا وكوه يغيس وضا عرية على كاسو مالينا ركبة يجبتو بشي او بغدك وقوتي لمحمد علي باكا مضحا او ليتي لحسن او دوري يحس بقينا ركبهين هدين دي كلا نصيلا قبو سوكالي ابو عقول بيها اللحي او دي وحكا لقرانية لكن او ليه نوسى عبدالي ناكتا ويك إذا نتن فتانوك شيري اي إذا نتن سو مالينا سومايلان أنا جا أسرينا سومايلان حتى يجي كتمي وحاولكوي دولة سياد برة ما هو البحر سالم إيه مرخر مظهر إنه بيها فصل اللروج اللي فضح سومايلان كرنا هكذا سمح كدر يا مين قبل هي اللي جبت بتلي وحي كأردن هي حكم دلي وحي كأردن إيه دل كل حريان ويدافعان ما حكوا دعي قدر وين دكتور ديك الوضع دكتور ديك الوضع يبو wuxuu yiri diray wareeyo ku naxariiso esabta ku dhintay kaadi soo afta ugu shubay aboo bxc yani soo dagaal dagay suusada uu fuu bi qoriyi soo bukaayo ugu shubay saas weeyaan dal xumaa kuma iman ciyaar ciyaar dalkani iyo nin laalo qaatay wadanka dhisina uma baahnin wadankaygana dhisanaa rabnaa macnateedana soo baxnaa rabnaa gaajadeena xoreynaa rabnaa ummadeedaan ka shaqeynaa rabna wadankayga inuu hagaagaa rabna maanta madaxweyne fiican baa qaysanaa oo dalkan iyo dadkaba garanaya oo u soo dagaalamay oo dhiigay xakad u soo dhiigay soo saaxiibay oo soo haraday oo musabbihi cabdi ciyaar ciyaar kuma iman iyo maxamed kaahin iyo rag isan aan oo dhan iyo kuwa lana jooga iyo mid walba oo somalilandia ay rag badan habar iyo risa dhiigooda soo xiray muddo yes ina mira kamida rag badan habar iyo risa garxaysa dhiigooda soo xiray yes laakiin dhiigeena soo xulay ma qabiilisina ku shaqeynaa maya waxa ku shaqeynaa maamus iyo kala dambeyn iyo soomaali aan wada leenahay ay hataa fiican irana hoosta ka wata lacagtii farmaajo iyo tii maxaa la yidhaahdaa gabar yes wiil habar yoo risaa soo sheegay waa laga shakisayahay cidi ma rabto waana oday tabcaan oo raqiraqayo ah oo gaboobay siyaasadna ahayn afwayna ka dambeeya iyo siyaasadda siyaad bare wasalaamu calaykum war weyn cabdi faarax waa kaynta salaam